socdaalkiisa ma waday wajigiisii shanaad ayuu galay wafdigii guddoomiye cirana waxay booqdeen oo cagta soo dhigeen degmada ceergab iyagoo sii maray deegaanada kalsheekh kalmaac iyo yufle oo si mugiyo miisaanle loogu soo dhoweeyey ujeeddada socdaalka wafdigan ayaa salka ku haya inay bulshada ku booriyaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta cod bixiyayaasha markii wafdigu soo gaadhay degmada yufle dadweyne lulaya calanka muuqa dheer ee xisbiga wadani ayaa guddoomiyaha ku qaabilay halkaasi waxayna dareen cod dheer ku sheegeen inay si midaysan ka degma ahaan isu barbartaagayaan isbeddelka dalka ka dhacaya waxna halkaasi ugu horeynba shacabka degmada yufle kala hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani iyo gobolka sanaag maxamed jaamac xasan daaday iyo dadnimadweynaha reer yufle dadweynaha ku soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweynaha ahna madaxweynaha mustaqbalka somaliland ayuu idinla hadlayaa waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan soo dhaweynta fiican iyo oo wanaagsan ee quruxda badan ee ay ku dheehan tahay wadaninimadu yaa xisbiga wadani mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ciro ayaa ugu horeynba xadhiga ka jaray xafiiska xisbigaasi ee degmada yufle waxaana uu guddoomiyuhu halkaasi kala hadlay shacabka degmada yufle haweenka saxaafadda mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga ee gobolka waxaanu idinka mahadnaqaynaa walaalayaal sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen ee aydaan u kala hadhin aad iyo aad baan u mahadsantihiin waxaanu ku soconnaa aanu idinku nimi samowada sanaag afar gobol horaanu soo marnay gobolkii shanaad weeye ujeeddada noo nimi waxa weeye inaanu dadka shacbiga reer somaliland gaar ahaan gobolka sanaag kala qayb qaadanno oo aanu xoogaal u noqonno oo aanu ogaano siday u socoto wixii dhib ee jira diiwaangelinta muwaadiniinta reer somaliland ee hadda ka bilaabmaysa gobolka sanaag khamiista haddii allaydmo waxaanu ku guwaabinaynaa oo u baaqaynaa gaar ahaan shacbiga gobolka sanaag in muwaadin kasta oo gaadhay da'da sharcigu u ogol yahay inuu isdiiwaangeliyaan ugu baaqayna waxaanu gaar ugu sii baaqaynaa degmooyinka gobolka sanaag ee aan horeda uga dhici jirin doorashooyinku iyo diiwaangelintuba insha allahu in shacbigu heegan u noqdaan ula diyaargaroobaan inay isdiiwaangeliyaan badan baynu uga faa'iidaynaa waxaynu uga faa'iidaynaa inaynu helno doorasho xor ah oo xalaal ah waxaynu uga faa'iidaynaynaa inaynu ogaano shacbigeennu iyo tiradiisa tartan baa ku dhex jira waxaan filayaa gobolka sanaag waa gobolka ugu baaxadda weyn jukraafi ahaan marka la eego somaliland oo boqolkiiba afartan buu noqonayaa waxaan rajaynayaa intaasi kadibna wafdiga guddoomiye ciro ayaa u soo gudbay degmada ceergaabo duleedka degmadaasina waxa wafdiga ku qaabilay cudud taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka sanaag taasi oo ay shacabku ku muujinayeen dareen ka turjumaya waxqabad la'aanta xukuumadda haatan talada haysa iyo hagrashada gobolka sanaag waxaana wafdigu u hogaaminaya guddoomiye ciro markii ay gudaha u soo galeen magaalada ceergaabo ku soo wareegeen shaaricyada waaweyn ee magaaladaasi oo ay dhoobnaayeen shacabweyne tiro badan oo diyaar u ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga wadani iyo wafdigiisa intaasi kadibna guddoomiyaha xisbiga wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada somaliland mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ciro waxa uu bartamaha magaalada ceergaabo kala hadlay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga oo buuxdhaafiyey goobtii guddoomiyuhu kala hadlayey waxayna shacabka tirada badan ee goobtaasi harqiyey sababeen in guddoomiyaha khudbaddii ugu talo galay inuu halkaasi ka jeediyo uu dib ugu dhigo maalinta berriya waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka sanaag degmada ceregaabo waxaan uga mahadnaqayaa sida aan la qiyaasi karin ee midnimada uga muuqato ee aan loo kala hadhin ee u soo dhoweyseen wafdiga samowade sanaag aad iyo aad baa u mahadsantihiin dariiqadii wana soo mari kari weynay maanta khudbaddeenni dub bay u dhacday aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa khudbadeennii berri baynu u dhiganaynaa maantana waynu kala waynu salaa tegaynaa imika waa inoo berrito salaamu calaykum
Asi kastaba ha ahaatee gudoomiyaha xisbiga wadan iyo waftigiisa ayaa la oran karaa tani waxay noqonaysaa soo dhawayntii ugu ballaarnayd ee lagu qaabilo mas'uul ka tirsan xisbiyada qaranka Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceyrgabo.